عليكم ورحمة الله وبركاته سمعي دمانتين سلام كدب شكرا المانتا يدن لو ذاك دونا وحا إيسو دري ويل سوماليات وحان إذن كرجينا يا تلوين وناكسن إنا تسين دون تان ويل كان ولالكينا وان إذن كوبو قادنا يا تلوين كينا عادك وقيمها بدن إعادك بحسان فكر كينا إي وقتينا وحلا إسيسية وحا أبو وناكسن تلو مركز طوحان شعلا إنا نسحسوسينو دوري دادري مدى دادكنا لو ذاك يقصوين كا أي لكل مين شكرا وحا يكو بلا gabadh ayaan in muddo ah dusha iska naqaanay waxaan iska baranay Instagram-ka sawiradeeda ayay comment iska bixin jirtay ciwaanadeeda oo dhan ayay igu soo darsatay maalin maalmaha kamida ayaan safar fiilana u baxay kadib waxaan Snapchat-ka soo dhigay video ah inaan baxayo kadib waxay idhahday miyaad iga qarsatay safarkaagi miyaanan walaasha ahayn waad iska baxaysaa miyaa si canaana ayay ii tiri waa ka raali geliyey haye ayay idhahday waana i macsalaamaysay waxaan ku yidhi waan kula soo xiriiri doonaa markaan fiilan tago isbuuc gudihii ayaan ku soo laabtay si kadis ah kadib way isoo wacday way i canaanatay mar kale ayadoo leh maad ii sheegtid inaad soo laabatay haddana waan raali geliyey intaa kadib cabaar baan yara kaftanay maalinkii dambe ayay Instagram-ka soo dhigtay sawir aan leeyahay waana igu soo taagaraysay waxayna ku soo qortay hadallo ammaana intaas oo dhan anigu waxba ma dareemin walaaltinimo oo keliya ayaan u haystay inay inaga dhexayso maalin dambe ayaan Facebook-geeda galay si aan iyana sawirkeeda u soo saaro weelka oo aan ugu abaalgudo maadaama ay iyaduba sawirkayga ammaan dul dhigtay isla markiiba waa ila soo hadashay taleefanka ayaan kala qaadanay taariikhona soo maray ayaan ka wada sheekaysanay qof walba wixii hore u soo maray intaa kadib ayaan dhahnay ka waran haddaan innagu sheeko bilaabanno waan isku afgaranay waxay ii sheegtay ilaa 5 bilood inay dushaa sare iga jeclayd oo gabdho ay saaxiibo yihiin ay kula taliyeen inay ii sheegato balse aysan ii sheegan oo ay iga xishoonaysay waxay igu tiri ballaniga qaad haddii xiriirkeennu go'o inaan walaaltinimadeennu go'in waan ka ballan qaaday wakhti badan ayaan wada qaadanay aad baannu isu jeclaanay 9-kaba waannu wada hadli jirnay ilaa aan ku dhaho iskuulkaagii aad igama tegi jirin aniguna saa'id baan u jeclaaday jacayl xaddhaaf ayay igu abuurtay siday ii jeclayd si ka daran ayaan u jeclaaday muddo markaan wada soconay ayay iga codsatay inaan isguursanno laakiin wakhtiga ayaa igu adkaa sharci ma haysan iyo shaqo fiican toona ana waxaan doonayay inaan si sharaf leh reerkooda uga doono si ay labada reerba u faraxsanaadaan annaguna nolol farxad leh aanu u galno inkastoo iyadu ay rabtay xaalad kasta oo aan ku jiro inaanu isguursanno reerkeedii ayay i bartay aad baan u jeclaa iyaduna si ka daran ayay ii jeclayd wax walba waanu sheegay oo dhibaato ah inaan sharci lahayn inaanan shaqo hayn laakiin way igu jeclayd wax kasta waxaase jirtay arrin weyn oo aan ka qariyay bilowgii taasoo mar kasta aan islahaa u sheeg mar kasta oo aan wada sheekaysanayno waa igu soo dhici jirtay inaan u sheego haddana waa igu adkayd arrinta iigu dhibka badnayd ee aan bilowgii ka qariyay waxay ahayd inaan ka qariyay inaan handicap ahay oo luka go'aanahay kadis ayay igu noqotay oo gabadhu iyadaa i jeclayd markaan sheekada bilaabaynay markii dambena maalinba maalin ayay ii dhiibtay aadna waanu sii jeclaaday sidaan u lahaa jalow maxay dhihi doontaa haddaad u sheegto talow miyay kaa tegi doontaa farxaddeeda ma weyn doontaa mar walba waxaan isdhahaa aad u sheegtid xilli munaasib ah markaan isdhaho u sheeg ayaan haddana waxaan isdhahaa armad farxaddeeda iyo qosolkeeda weydaa qof aan aad u jeclahay oo aad ii jecel ayay ahayd lugta waan ka qarin jiray inay dareento inaan handikaab ahay waayo markaannu kulanno waxaan iska ilaalin jiray inaan isku soo dhowaano anoo dhowraya diinteenna iyo sharafteedaba lugtana waxaa iigu jirtay lug artificial ah oo waxaan ahaa nin caadi ah oo soconaya oo dadkiisa wax la qaybsan kara maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku soo hadal qaaday haddii qof handikaab ah aad jeclaatid maxaad samayn lahayd sheeko kale ayay ii gashay oo ku saabsan wiil indhool ah oo maraykanka jooga iyo gabadh soomaaliya joogta oo hawada iska bartay kadibna isjeclaaday oo gabadhaasina ay wanaajisay wiilkaasi indhoolka ah waxayna ay dhahday sidaas uun baan samayn lahaa waayo haddaan sidaa darteed ku naco anigaba ilaahay wuu isiin karaa ilmo handikaab ah runtii hadalladaas niyadda ayaa iigu degi jirtay
marar badan ayaan ku dhahay, arrimo badan ayaan kuu sheegay, laakiin mid kale ayaa jirta oo ka weyn, waxaan aan kuu sheegay oo dhan, balse maalin ayaan kuu sheegi doonaa. Markay igu tiraahdo maxay tahay arrintu ii sheeg, ayaan haddana ka cabsadaa oo meel kale u saaraa ama sheeko kale ayaan uga sheekeeyaa, waayo waxaan ka cabsanayay waxa dhici doona. Waxaa soo dhowaatay xilligii guurkeenna oo 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa ka dhiman. Waxaan bilaabay shaqo, weliba waxaan aad u raadiyay shaqooyin adag si aan u helo lacag aan gabadha ku guursado. Ayaantii dambe ayaa anoo shaqaynayay maalinkaas oo dhan, ayaan xilli dambe imaaday oo habeenkii ah taleefanka ayaan ka wada hadalnay. Waxay idhaahday, xaggee jirtay? Waan shaqaynayay ayaan ku yidhi, laakiin arrintii ayaan kuu sheegayaaye, isdeji oo si fiican uga soo feker. Kadib waxaan dhahay, waxaan ahay handicap lug ayaana iga go'an. Way naxday, waxayna i weydiisay, halkee kaa go'an tahay lugtu? Bowdada ayaan ku dhahay. Kadib waxay i weydiisay taariikhda iyo sida lugtu iga go'day. Waan uga warramay aniga oo yar oo 8 jir ah ayaa gaari iga jiiray, ayaan dhahay. Intaa kadib, ka soo fikir, ayaan ku dhahay. 2 casho ayay ka soo fikiraysay, 2 cashana ma wicin iyana ima soo wicin, waayo anigu waxaan ka baqayay jawaabteedu waxa ay noqon doonto, iyaduna fikir iyo warwar ma seexan. Kolley, arrintaas ayaa dhib ku noqotay. 2 casho kadib ayay isoo wacday, waxay dhahday, walaaltinimo ayaa naga dhexaynaysa. Waan qaracmay, waxaan dhahay, hadalladaadii macmacaanaa ma been bay ahaayeen markii aan hadallada kuu sarbeebayay ee aan ku lahaa nin handikaaba haddii aad jeclaato maxaad samayn lahayd? Soo adigii hadalka ii qurxinayay maanta anaa si dhab ah kuu jecel, adna waadi jeceshahay, ma ihi qof dhulka yaalla? Waxaan ahay nin shaqaysan kara, darta ayaan shaqooyin u raadiyey. Waxaan ahay nin rag ah oo wax kasta kuu samayn kara. Waxay tiri, waan iska kaftamayay markaan hadalladaas kulahaa, haddana walaalo ayaan ahaanaynaa. Kadib baananna ku yidhi, ka waran haddaan caafimaad qabo oo aan kula kaftamayay, haddii wiil kale ama aniguba aan dhibkaas qabi lahaa soo sidaas igama tagteen. Qof kale oo handikaab ah ayaad maanta murugadaas badi lahayd haddii uu sidaan kuu jeclaan lahaa. Waxaad maanta ii caddaysay inuu jacaylkaagu caafimaadka yahay oo aad caafimaadkayga jeclayd, balse dadnimada kale aysan qiimo kula lahayn jacaylku, ma handikaabbaa? Markaas ayay qaracantay oo idhahday, maxaad iigu ciyaaraysaa walaal? Caadi iila hadal, anigu waan ku jeclahay. Intaas kadib ayaa waxaa ii caddaatay inay i jeceshahay, laakiin ay curyaannimada igu nacayso. Anna markayga ayaa waxaan dhahay, waan ka soo fikirayaa anoo aysan iga ahayn xumaan, laakiin hadalkeedii ayaan xasuusinayay sida uu ii xanuujiyey. Kadib waan ka aamusay. Gabadh xaalkayga ogeyd oo aanu dhowr sano isnaqaanay ayaan u sheegay waxa dhacay, waxaana ku yidhi, walaal u tagbal oo wax fahansii. Way u tagtay, waxay ku dhahday, maxaad ku diidaysaa wiilka? Waa ninkaas shaqaysanaya, ordaya, qof la mida ma arkaysid sida uu kuu jecel yahay ee uu kuu qiimaynayo. Waa run, ayay ugu jawaabtay, waana jeclahay,
of Ida mana mihelayo daawici hore ayuu ilowsiyay waxayna gabadhii ku soo qancisay waan la hadli doonaa gabadhii ayaa iiga warantay sheekadii dhexmartay laakiin ima aysan soo wicin anna waan iska aamusay waxaan isiri balukaadi ilaa inta ay degayso maalinkii dambe ayaan wacay balse way ugu dhegaysatay markii saddexaad iyo iga qabatay maxaa xal ah ayaan ku idhi walaalnimo ayaa inaga dhexayn kartaa ayay idhaahday anna waxaan idhi waan ogahay inaad jeceshahay mustaqbal iyo guur ayaan taagnayn wax walba waan soo dhammaynay intaan ku jeclahay waad og tahay wax walba waan kugu qaadanayaa ayaad dhihi jirtay arrintaa waxaan kaaga qariyey waad ogeyd inaan mar walba ku dhihi jiray kadib ayaan ana ciwaanadeedii oo dhan blog saaray meelahaas ayaan ka maqlaa inay weli ijeceshahay gabadh aan si walaaltinimo ay isu naqaan ayaa iiga sheekaysay inay weli ijeceshahay iyadii weli waa isku buuqsan tahay aniguna waan isku buuqsanahay waxaan sameeyo ma aqaan gabdho badan waan soo shukaansaday laakiin waa gabadhii ugu horreysay ee niyad jab igu riday inaan doonto ayaan qorsheynayay si sharaf iyo cisi leh farxaddeeda iyo dhoolla caddaynteeda ayaa ilays ii ah waan meherin karay markay ilahayd wax kasta waan kugu rabaa laakiin dhanka wanaagsan ayaan la rabay maantana xaaladdayda ilaahay uun baa og ila taliya maxaan sameeyaa